smillahiraxmaaniraxiim daawadayaasha qiimaha io qadirinta mudano kusoo dhawaada tv-ga sml barnaamijkeena maanta waxauu ku saabsan yahay waraysi khaasa oo aana la yeelanay gudoomiyaha jaamacada muqdisho doctor cali sheekh axmed abubakar oo indhowaalaba booqasho shaqo ku joogay wadanka holland wareysigan waxay noo qaaday weriya mish cali su-aasha so, ugu horeysa ee uu weydiiyey dctor sheekh cali med abuubakar waxay ahayd goormaa ayaa la aasaasay jaamacadda muqdisowajaayjaamacadda muqdisho waxaa la asaasay oo fikirkeedu uu si xoogleh u hirgalay kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo lixdii waxaa lagu guulaystay galaaskii u horeeyey in la galo eekun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo toddobadii bishii sagaalaad laba iyo labaatankeedii saddex kuliyadood ayayna ka bilaabatay sidaasay marka ay ku hirgashay markiig horesdor waxanoo sheegtay in saddex kuliyood lagu aasaasay jamacadda muqdisho marka waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah hadda meqeybood amameakaltaya ka kooban tahayjamacaddahada jaamaada muqdisho waxay kasamaysan tahay toddoba fakalti oo lagu bixiyo bacelarka iyo programka la yiaahdo brogramka daraasada sare oo masterka iyo b hd da oo isagana ah kuliyad sideedaad intaas ayay ka samaysan tahay daa marka la isuu wada geeyo brograamyada jaamacadda ka baxaa ilaa waxaa waxay gaaraysaa hadda laba iyo soddon takasus ama laba iyo sodon qaybood ayay run ahaan ardada shahaado kusiisaa ama ha aato qaybta bajlaarka ama qeybta ha ahaato bos graduate ama daraasaad oyaan loo yaqaano doctor waxay noo sheegtay inay ka kooban tahay siddeed maaragtay qaybood oo todoba ay tahay maragtay bajularka iyo halna uu yahay bos graduate waddan aanan wasaarada lahayn ka jirin dowladd nidaam aanan ka jirin tayade ayuu soo saari karaa adanooaday iyo marata amigaasama weynantaas faraa badan lweyna ardaynooc soo saari kartayaa usoo diri kartaa suuqa si a ugu adeegaan mujtamacsomalierudahaan dadka soomaalida dhibaato weyn bay ku noolyihiin laakiin haddana dadka waxbartay iyo dadka kale akhyaarta ah dhammaantood waaawe go-aankoodu waxaaweye inay waxbarasho tayela sameeyaan muqdisho universityna markay bilaabanaysay balanqaadkeeda ayuu wuu ahaa waxbarasho la tartanta jaamacaadka caalamka sidaas marka maanta waxay u haysataa ictiraaf dawli ah oo uniska laga soo bilaabo iyo isisko iyo itixaadadka carabta iyo itixaadaadka afrika iyo kuwa caalamiga iyo itixaadka hadda turkiya cusubee lagu sameeyey intaba ruaan waxay qeyb ka tahay ictiraafka rasmiga ama aqoonsiga weyn ee jaamacaddu a haysato shahaadad lasoo saaro waxaa ka markaati kacaya dadka gudaha ee shaqada ka helayatayadooda waxaa ka markaad kacayaoo kale dadka caalamka galay oo maanta koru dhaafaya booo arday aan a masriyo b hd amasoo qaateen ama a ku jiraan taas ayaa ka markaad kacaysa inkastoon dhibaato qabno wax badan ay naga dhiman yihiin oo u baahannahaywaxyaalo fara badan inaan kabno hadana waxae ilah mahadii tartanka caalamka ayaanku jirnaa waana waxaan leenahay dad oo qalifid oo si fiican u habaysan ayaa soo saaraysaan

bays ahaan iyo idaatacliintu dhibaatay la kulantay tacliinta intay dowladdu jirtay markii ay duntayna dabcaan si xoog badan ayay tacliintu ay u duntay dadaal aad u weyn ayaa lagu jiraa oo hadda aaaki sano dhoaaaaa sano ayaa hadda dagaalku si u socday dadaalka lagu jirana runahaan wuxuu keenay maanta haba yaraato inta wax baranaysa laakiin uun wax lagu qiyaasayo boqolkii aaaaailaa sodon ina u dhexayso intaasoo kale run ahaan aad ba u yar tahay oo marka la yidhaahdo boqokii toddobaatan ka badan inaysan maanta aysan isuul aadin waa nasiibdare aadu weyn laakiin haddana waxaa weeye waxalwiii la qaban kara in la qabto ayaa nolosha ugu muhiimsan ruux waliba noloshana meelbuu kaga jiraa waxaana rumaysanahay meeshii maanta soo gaadhay meel laga sii wadi kara inay tahay waxaa ugu fiicana maanta jiranwaa dadkii ogolaaday ina iyagu iskoodu waxu bartaan caruurtoodii ay lacagtooda wax ku baraan iskuulaadkii ay wax ka dhisaan nadaafadeeda ay wax ka bixiyaan

Uh, waxaa weeye jaamicaad uh, badan ayaa hadda dhulka ka samaysmaya oon rajaynaya qayb ka mida inay taya fiican ay hadda ku bilaabatay qayb kamidahina ay hadda tayadoodu soo ficnaanayso adduunkuna mar si fiican ayuu marata ruaan arintaas hadda ula soo qabsanayaa waxaan rajayneyna inaan ku sii guulaysano inaan tacliin tartanka caalamiga gashaa inaan samayno ayaan ku rajowaynahay maxaa kula talinaysaa muجtamac daban wxaaa sheegtay inaad ka hadashay aad samaysay lagars kusaabsan integrationka iyo iyo qaabkii loo noolaan lahaa eyadooan ehdhaqankeennii iyo waxyaabaheennii iyo kuli iyo ilaalinayna ixtiraamkii diin diin ahaan iyo dhaqan ahaan aanan ulahayn ka soomaali ahaan so-aashaan ku waydin maxaa kula talinaysaa mujtamacan soomaaliyeed maxaa kula talinaysaa oowaxaan kula talinlahaa waxaa ugu horeeya dhulkii bay ka yimaadeen dhul cusub bay yimaadeen dhulkaa cusub ama dhulalkaa cusubee la yimid dhaqan bay leeyihiin diin bay leeyihiin sibay wax u bartaan sibay u nool yihiin inay intay aada u fahmaan wax yagan aan waxba yeelaynin oo wixii ay rumays horimaanaynin meeshanna run ahaan dhismahooda qayb ka noqonaya inay si fiican meeshaas ay uga faaidaystaan oo qaybtaas aysan yaraysanin maaajira addunyada aad baa loo kala duwan yahay waxaagana inaad ku dheganaato waxaa la rabaa oodan marna seegin wixii aad adigu rumays aadan dhuminin dhinaca kalena waxyaalaha faa'iidada leh oo kugu cusub oo qiimaha ku siinaya ama waxtar kuu yeelanaya noloshaada badali karana inaad waaalabaa la qabsato dhinacakale waxaan kula talin lahaa dhammaan dadka soomaalida eh meesha yimid eedhlkan jooga inay waxbartaan mar haday waxbarashadu ay suuragal tahay ama dayn qaado ama aduu shaqayso ama alagu kaalmeeyo inay ruux uusan jirin guri yahay, anna, bahad, iska fadhiya dakasta uu yahay wabu baranara wabaraadan wa badanba addik bedlay oo sidii hore maaha waxaan kula talin lahaa qoysadka soomaalida ah inay aad iyo aad u yareeyaan dagaalka a iskulahayaan iyo hilafaadkooda iyo murankooda iyo mashaakilkooda inay yareeyaan mxaa jira qoys kasta oo mashaakil dhex maro waxaa meeshaa ka baxaya ilmahoodii waxaa meeshaa ka baxaya harafti qiimahlahayeen waxaa meeshaa ka baxaya ixtiraamka ay u hayso dowladan cusub ay dhexyimaadeen intaba meesh ka baxaysa qawaaniinta dalkaasu leeyahay waxaan kula talin lahaa in aad yo aad loo ilaaliyo maxaa jira ballan baad ku qaadeen dalal baad ka midtihiin qawaaniin bay leeyihiin in la ilaaliyo lagu xadgudbin ayaa la rabaa waxaan kula taliahaa dhalinyaradasoo kacasdayarta soo kacaysa inay waxbarashadana xoojiyaan diinkooda iyo ahlaaqdooda iyo dadnimadooda ay aad i aad ugu dhegaaadaan isalmastaruaaa wayaalo fara badanwaaiska kaalmaysankar ayaa jira way wada ciyaari karaan waxay wadawada risan karaan dadooda kaalmayn karaan ugu dambs hadaa isku soo duuduubo waxaan is leeyahay jaaniska bulshada soomaalidu maanta a haysato ee bannaanka ku nool aad iyo aad bu u weyn yahay yaan la yaraysanin jaaniskaas hadduu yahay tacliin hadduu yahay shaqo hadduu yahay tababar la tababaranaayo hadduu yahay dhallinyarada oo baranaysa xirfado cusub iyo si loo shaqaysto inta oo dhan waa wax aad iyo aad qiimo u leh intaas iyo wixi aad rumaysaneen wax isdiidaaya ma jiro noloshu isku dhinac bay u socon kartaa yaan layska hor keenin nolosha waxaan rajeynayaa dadka dadka raraaya oo hal la guura leh oo dib ha loo noqdo leh in laga daayo sababta waxaa weeye waxaa la rabaa meeshan inaad dad ku noqotaan meeshan wixii dad ku noqda oo xoog yeesha oo waxbarta oo la qabsan noloshan ayaana dalkaa anfacaya qodobka ugu dambeeya waxaan isleeyahay waajibaad baa dadka wada saaran waajibaadka waxaa ka mid a dadkiina uu idin baahan yahay wuxuu u baahan yahay inaad kaalmaysaan buu ubaahan yahay wuxuu u baahan yahay inaad soo booqataan wuxuu u baahan yahay inaad idinku marka hore iskaalmaysataan si aad iyaga u kaalmaysaan dadka gudaha jooga marka iyadana waad kaalmayn kartaan waxbarashada ad kaalmayn kartaan caafimaad ka kaalmeyn kartaan waxyaalo fara badan run ahaan oad qaban kartaan ayaa iska jira yaan la yaraysanin waxyaalahaas dob qodobkaas wuxuu ku soo xidmayaa haddaydaan idinku iskaalmaysanin ma noqonaysaan dad tirsan haddaydaan cashuurta dalalkaa bixinin la idinma ixtiraamaayo oo ma helaysaan sharaf dalkan kuma helaysaan madaxna kama noqonaysaan qiyaadada caruurta hogaanka ummadda ilmaha ayaa ah waxaa la rabaa in la diyaar gareeyo oo dilka laga dhaafo oo yahaanada laga dhaafo oo si loo yaraysanaayo ee ilmaha waardiya laga hayo maxaa jire ilma ilmihii laraba berrita inuu ku hoggaamiyo adoo duqana waxaa la rabaa inuu kugacan qabto dalalkana isaga ayaa hogaaminaya saaas daraaddeed dhallinyarada waxaa la rabaa in aad iyo aad loo kobciyo lagana dambeeyo oo waxyaalaha diinteennu ku fiican oo dhan wax walba ay ku fiican tahay loo sheego waxyaalaha ay ku fiican yihiin dhaqanka dalalka aa nimidna loo sheego si ay ilmo madaxa oo dalkooda ay hadda degan yihiinna madax ka noqda soomaaliya geeska africa markay tagaanna madax ka noqda sida loo sameeyo aad iyo aad baan ud mahadsantahay ooaan ognahay inaad safar ooga soo tagtay dalkii wxaan runaa warbixinku saabsan saaraassaarkaas runaan wuxuu ku salaysnaa dano badan buu ku saleysnaa ugu horreyntii dabcan magaalada dalka turkiya anqara ayaan run ahaan imid waxayna ahayd urur cusub oo la yidhahdo international university council waxaa weeye waa dallad cusub ama urur cusub oo caalamka run ahaan ajaamacaadka afrika iyo eshiya iyo yurub shan boqole jaamacadood oo ka mid a ay dowladda turkiya marti qaaday taasoo loogu gol lahaa in lagu sameeyo urur cusub oo saddexdaa qaaradood isu keena taas ayaa jaamacadda shantaa boqol a jaamacad soo gashay si fiican baana uga qayb galnay ururkaasna meeshaas ayaa lagu cilaaniyey waxaan rajeynaynaa inuu qayb ka qaato qiimaha eay leedahay run ahaan xadaaraadka oo wadadooda dadkao isu yimaada iyagoo kala faaidaysa ayay qayb ka qaadanaysaa waxaana heshiis lagu yahay dadka waxa ka dhexeeya in laga wada shaqeeyo dal walba iyo diin walba iyo dhaqan walbana wixii gaaru a isaga ayaa iska leh oo isaga ayaa laga rabaa inuu ilaashado taas aya ahayd ta kale waxay ahayd runahaan inaan jaamacadaha ku yaala neterlan iyagana inaan ruahaan xiriir la yeelano jaaliyada soomaalidana raaiyagana qayb aanka noqonno bal in aan la kulanno oo lais wareyso oo meeshaas runaaan qayb ay ka ahayd injaamacaad aan yarayn oo dalkan ku yaala aan soo booqanay ururo muhiimao dalkan ka shaqeeyana runaaan aan aada u wada shaqaynay jaaliyadana kulama fiican anigaiyo inta kale dhexmaray taas marka waxay kamid ahayd qayb ka mida imaatinka dhulkan aan imaanayey iyo meelaha kalen soo maray sida hadda sweden iyo sida norwey oan rajaynaya calaaqadaasi inay sii socoto

أنا أدي أدبان أقوم هذا أنا يا سماني فوال وحاول يرون هانتي فيجان إيو أنت كشقي سنة وأقوم هذا أنا يا وح وأنا كشقي أنا أنا صاحب باب الله هاي لأن يرى ذا كم بالسجير تبع محاجرة لمرة وضياش لأن يرى ذا إن السكديرو كل صاحب الله وضي هاي إذا كان وحل ذكره هول في عن إن أضمد وقبتان thank you very much شكرا جزيلا